gudoomiye shirka golaha wasiirada oo ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka, ansixinta miisaaniyadda dowladda 2022-2022 iyo guddiga fulinta wareegtadii madaxweynaha ee ku saabsanaa ilaalinta dhulalka danta guud. Golaha wasiirada ayaa ansixiyay in Cabdiqaadir Cilmi Cali loo magacaabo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, waxayna uga mahadceliyeen agaasimihii hore ee hay-addaasi Maxamed Aadan Koofi shaqadii wanaagsanaa ee uu soo qabtay, halka ay sidoo kale ansixiyeen guddoonka hay-adda batroolka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Aadan Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rabla ayaa bogaadiyay korarka iyo ansixinta miisaaniyadda dowladda ee 2022-2022 ayaa ku bogaadiyay wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyadda 2022-2022 kusoo dhammaystirtay dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya kordhinta dakhliga dowladda iyo golayaasha wasiirada oo ansixiyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isagoo tix raacaya go-aankii heer madaxweyne ee ku aadanaa ku takrafalka musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilliga doorashada oo uu soo saaray madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 2020 sanadkan 2021 ayaa waxa uu magacaabo guddi heer wasiire ah oo u qaabilsan ilaalinta iyo ka hortagga boobka iyo in la musuqmaasuqo dhulalka danta guud. Waxayna xubnahaasi kale yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax guddoomiye, wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Xubin, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur Xubin, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare Cabdulaahi Abikar Xubin. Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aada muhiim u ahaa. Shirka waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixina laga dhagaystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka arrimaha gargaarka iyo gurmadka habaaraha laga dhagaystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay hawshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdiqaadir Aadan Maxamed, injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilaahay looga baryay in hawshaas muhiimka Ilaahay uu fududeeyo. Sidoo kale golaha wasiirada maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 milyan. Waxaana lacagtaasi qeyb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale iyadoo laga duulay wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka ee danta guud iyo dhulalka guud, waxaana guddigaasi ay kala yihiin guddoomiyaha guddigaas waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib u heshiisiinta jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax, sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abikar Xaaji. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.